qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay wadanka Eritrea halkaasina uu ku kormeeray xarooyin ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tir ahaan kor u dhaafaya 5,000 kuwaas oo sanadadii dambe warkooda aan la helin isla markaasina waalidiintii dhalay ay aad ugu walwalsanaayeen waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo oo aan la dhax qaaday mikrofoonka warbaahinta qaranka iyagoo oo si gaar ah ugu mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabeeyay ballanqaad hadda ka hor uu sameeyay ummadda Soomaaliyeed oo ku aadaneed in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warkooda uu raadin doono dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo sanadadii dambe la weysanaa waxaan halkan hambali iyo bogaadin diiran ugu diray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidii uu u fikiray fikirkiisa iyo taladiisa iyo go'aankiisa uu ahaa in la badbaadiyo dhalinyaradii ku maqnaayeen dalka Eritrea ciidamada qaranka Soomaaliya guul u soo hooyatay dawladeena Soomaaliyeed waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin fara badan ugu diray madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan tafaasiil dheeraad aan ka bixiyo sidii loogu taageersan yahay magaalada Baydhabo soo celitaanka ciidamadaas aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan askartaas ku maqnaa dalka Eritrea ciidamada kala duwan ciidamada qalabka sida booliiska nabad sugidda ciidamada badda ciidamada commandoska waxaan rajaynaynaa insha Allah taala si uu dhaqsiyaha badan wadanka inay ku soo laabtaan geekna ilaahay maxatiis ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud may farxad geliyay mise dhibaatooyin haysadeen waalidiinta areen awlaadilan qaadi tababarka Eritrea taas oo geek mahadiya ilaahay isku la gaaraan Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku la maylana mudane madaxweyne eedakin kambaliyeen eedakin mahadnaqni maadaama la waaysanay awlaad tirado deeras ilaa tumo dhowrkun tumo inta shankun ku bilawdo tumo dhahayta la waaysanay ragir hoo la waaysanay maadaama maqalsho muuqalsho adatusti hatin ilaahay ki garab galamay kalena awlaadiyada waalidiintii aad ku farheedi in aad ku dhabayto ilaahayna ki garab gala yaaya ko asdaan madan hore may banto gumahana fada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo meel raayis muddo badan maamooyinka oo meel raayis yaalkii lan qaaday tababarkii maamooyinkii meel raayis iyo wili ku hay intii soo meel raayis hambandhiki warajaan intii meel raayis nibad ka kooy doonaan iyo kulman meel raayis ku qeyb qaadan doonaan meel raayis sugida amaanka dalka tan kale meebal iyadan ka faraxsanaa meel raasada maamooyinka iyo farxadii oo muujiyan oo madaxweynaha suuna meebal ka mahadsanyiin maadaama uu maamooyinkaasi meel raas muddo badan iyo yaalay ku maqnaay meel raas tusi marka meebal laha jiro joog Siraaj Sheekh warbaahinta qaranka